السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن داود يلي دي لهان تيمبا وحاد كسو دواتان وركي هبين كان عاوة قطبادا وركا عاوة قميم سنة وحا كميدا فرتنات تطبيع لباتك جون marka caalamka in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay milooyinka dhulka lagu aasay tan iyo markii uu dhamaaday dagaalkii Tripoli intaasi waxa ay ahayd qodobadii warka uu waynaa haatana isagii oo dhan bismillaahi rrahmaani rrahiim iyadoo wali ay ku soo qulqulayaan dalka dhanbaalada hambalyada ee keenaya madaxda wadamada saaxiibka iyo walaalkanahay iyo hay'adaha dunida waxa uu dambaal ka imiday amirka dalka Kuwait Sheikh Sabah Ahmed Al Jaber Al Sabah oo ugu rajeeyay caafimaad qab iyo baraare madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale umada reer Jabuuti isagoo waliba hoosay inuu guuleysto cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhaxeeya labada dal iyo labada umadood ee Jabuuti iyo Kuwait sidoo kale madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Abbas ayaa soo diray dambaalkaasi mid la mid ah waxaa kaloo dambaalada hambalyadu ay ka imanayaan kuxigeenka madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheikh Maxamed bin Rashad iyo dhaxal sugaha dalkaasi Sheikh Maxamed bin Yazad waxaa kaloo dambaalo hambalyaha soo diray madaxda qaaradda Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha dalka Guinea Bissau iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Cuba waxaa kaloo dambaalada hambalyada ee xuska sanad guraha 34-aad ee qarnimada dalka awgeed dambaal hambalyaha u soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo shacabiga reer Jabuuti hogeyaha fulinta ee urur goboleedka iga Dr. Warkene Gabayo wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah iyada oo maalin kasta uu soo saaro warbixinta halka uu marayo caabuqa COVID-19 hogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Salax Bonito Turab waxaa maanta uu ku sheegay in 110 qof caabuqa laga baaray 13 positive noqdeen 58 ay ka bogsadeen hal qofna uu geeriyooday maanta tirada guudna marka la isku celceliyo ay tahay 4,408 in laga baaray 4,606 ayaa positive noqday 4,403 way ka bogsadeen halka 13 guud ahaan marka dhimashada la isku celceliyo dalka oo dhan ay marayso waxaa mar kale Dr. Salax Bonito Turab uu ka codsaday bulshada in ay u dhigan ugulaadaan talooyinka caafimaad ee ay wasaaradda caafimaadku bixinayso sidoo dalka oo intiisa kale waxaa kale oo u dalbaadagay sanad guraaga 34-aad ee qarnimada dalka ciidamada hiil ee ku sugan Soomaaliya ee qayb ka ah howlgalka AMISOM waxaana sanad guraagan u dalbaadagay ciidamada hiil 6 iyo hiil 7 oo saldhigoogu yahay Jalalaqsi iyo Baladweyn kuwaasi oo si farxad ku dheehan tahay ugu dalbaadagay xuska 27-ka Juin iyada oo halkaasi uu joogay abaanduulaha hiil 7 iyo sidoo kale Colonel Cabdullaahi Muusa waxaa kaloo halkaasi uu joogay abaanduulaha cusub ee waaxda sekteer kaad Colonel Cabdiraxmaan Riyaale Hareed iyadoo ay ku soo beegmatay xilli maamulka waaxda sekteer kaad uu gacanta ku hayo sarkaalka sare ee reer Jabuutiya waxaa xusid mudan in labada guuto ee heel 6 iyo heel 7 matiradoodu ay isku tahay 2,000 oo askari oo isugu jira lab iyo dhidig hawshoodu shaqana ay tahay ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya
halgantay halgankii xornimadoonka ee jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Djibouti waxa ay dhigeen goob ay munaasabada ka socotay waxana allay looga baryay in jannadii firdaws uu ka waraabiyo dhammaan shahaadadii ay ku shahiiday dagaalkii xornimadoonka ee jamhuuriyadda Djibouti habeenimadii 27-ka juin ayaa la qabtay xaflad iyadoo qayb ka ahayd dalbadega sanad gurahaasi 43-aad oo hormoodka ahaa bandulaha waaxda sektarkaad Colonel Abdulrahman Rayaal Xareed halkaasi kasoo jeediyay khudbad waxaana uu ku hambalyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda madaxa sare ee ciidamada dalka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida waxaana khudbada uu ku yiri Colonel ka waaxda sektar kaad sida tani maalintii ay qaatay 27-ka juin 1977 aligoo ah taliyaha sare ee ciidanka ka amisan qaybta afraad kuna hadlay magacayga magaca ciidamada Djibouti oo jooga dalka Soomaaliya gobolka Hiiraan iyo Galgaduudba waxaan hagan hambalyo uga dirayna magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ministerka difaaca Xasan Umar iyo taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida General Zakariye iyo umada reer Djibouti oo meel kasta ay joogaan waxaan leenahay caawa hambalyo hambalyo annagu oo sanad guureedii 3-4-talaad caawa Xuseen Ayro korako tagisa umi miid
isla wararka la xiriira dalbadegaasi sanad guraaga 34aad ee ciidamada heel waxa ciidamada heel walaal iyagu ka hawlgala jalalaqsi oo ku sugan 2018kii hormoodka yahay lieutenant colonel Roble Maxamed Abdalla kana hawlgala gobolka Hiiraan oo tiradoodu ay tahay 1000 askari oo 2 dhidigba isku jira waxana horta marka hore uu banduulaha kooxdaasi ciidamadaasi u salaan sharafeed ka qaatay tubiyada ciidamada iyagu halkaasi ku sugan
سند گرگ استدیا فرتناد قرن مدا دلکا ادل بدگی عید مدا کسگان فرنت دلکا گرهان سودین تا دمیرا و هانا مناسب دا تدبیر لب تک جوان ادل بدگی عید مدا سی کسگان فرنت کواسی او یکو اجل بلابن دفاع قرن مدا دلکا کنم بد واحدا عید مدا سکتر قبل کاسی او با خوانا هال کاسی اجوجی بندولها عندما قبل كاسي أو قرن الأدم تعالى يدو هالكاسي لدرجة عندما تلا دا لغة حسستو أهلية دي وشهيد قرنك. أفن عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم دار من خير داره وأهل خير من أهله وزوجا خير من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وعذاب النار اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتن بعده ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسيدو كلا يدو وركا سيد البدوغ أمبا كجرناي دقمدا دمير جوغ قبل كاسي عرطا ايا سيدو كلا ما موسي سند غراغا سدهي فرتناد قراني مدا دلكا وحانا مناسبات وصو اغا سمي سوبرفيغا دقمدا سي دمير جوغ اللغو قبتي دمیر چوگ یه دو هالکاسی است و کلاو چوگین اتوبیه ده ادامه دا و هانا گودومینه یه عبدالشکیب نور کوبا و آه سپریفیگا دکمه داسی دمیر چوگ و سلام که قاتی اتوبیه دا که دیم هالکاسی دگای ادامه دا و باها لغه حسستو هریه دی اشیه دی قرنکا وحدبا وحا هذا الوجيدي عبدالشكيب نور كوبا سوبرفيغا دقمداسي دمير جوغ وحفيس كيسا وكجيدي وحا وكاورمي حسكا سند قراغا سدهيا فرتناد سند كاني وحا نوودي ساتني وحا المانتا قدل بديقينا سند قراغي سدهيا فرتناد سدا تنقريد جبوتي قدهي قبا لقدل بديقيو انكستون هكي عنوكا قابعا كوفي سغير طبعا سوم مدحوينو بشيقي او ناكي حضرا سي داعاد ينيد يا قلب فرنا يان اضل بادقينا حضي عنا حي دقم دا دبرجوك انا كوفول لنا قوارين تي لصو شيقي اي حكومتو كل واقضي سي دا اويد وحان حالكان او دريا تهنيد قعما فرنا أوي ضفك لم يرجع أضي إسلام إن أود ريان مدحونا الجمهورية يورديس وحنا كلنا مدحونا إيد ونكسر لم يرجع هذي أنا هاي جارهان مملكي أنا هاي أد يأد يا الحكومة ده جميل يمدحينه أعنكو قلب فرن يضعض أرونا لأنه واحد مضى إسجى حكومة دي سبا إن سجارة أي نوع يال ماذا ما المشاريع أقبلنا وضنك لمرجوك منطقة لقوله تكلوا حذر
شلي مركو مدحنو سؤال كسو مريي جمهوريه جيبوتي قبلي دولار بلمضي وقاضي وحكم لها حافظي دولي اتول السعش سيسا كارسيت فهمي بهايين اقل كوري ولمي يفكر على ظهور هذا مزود سموه ودماضي اللي سيجي قانت الوهية وشركة الجبتية يلسي سيدا قولة سيدا سيجي إسنا متر كي وحا سمعنا درهاد مركا مدحوين هذه حكومة ديسة هم بليو ذهن سجدين لنا وحالنا سنة سنة كيسة كل عام وعطب بخير هذا تاسوغ منو وركا الحريره اسكا دلبدغا علانكا سدهيا فرتناد او غوبلكا ابوخ غارهان مغالدا حيو هارون غوبلادكاسي ابوخ وا كا قبسونتي مناسبه هشيسا او دحمرتي وكالدا ادي دي اس يو لباتني او ربولشو او كهول غلا غودهان با غوبلكاسي ابوخ وانا مناسبه داسي اي كا قبسونتي حافيس كمامل قبلاتك قبلكاسي أبوخ يدا واي جوجين مزورين تعدد إس وهنا يقب شيس كاسي وقب كها تابقلين تمشارع دا لقو برا إيطالا يبلش دا كاسي أو أي مال جلنيسو بانكا هرمركا أفريقيا وأنا كقب قاتي وكيل فربدن أو كسعودا يكو ردا قبلكاسي أبوخ وهنا أي تاي مدو حبدن أكسو كرليني دون تا دلنيرتا iyo urrada kala duwan ee kuwa haweenka iyo kuwa dhalinta ee ka hawlgala gudahaan gobolkaasi Ubax. Waa daba halkaasi ka hadlay mas'uulka socda wakaaladda ADDS waxaana uu xusay mas'uulkaasi ka socda wakaaladda ADDS Galab Hassan in uu yahay heshiiskani mid ay ADDS ku doonayso in ay wax badan ugu tarto dalinta gobolkaasi oo Ubax waxaanu sheegay inay ka faa'iideysteen heshiiskan ilaa iyo 20 ur oo ka hawlgala Ubax kuwaasi oo daraasad lagu sameeyay doona ayuu yiri sidoo kale hawlaha ay qabtaan Hassan Galab mas'uulkaasi ka socda wakaaladda ADDS sidoo kale gobolka Tijora ee Waqooyiga dalka ayaa waxa munaasabadaasi mid la mid ah ay ka qabsomtay iyadoo ay ka qabsomtay xafiiska maamul goboleedka ee Tijora waxaana saxaysi u dhaxmaray kalada ADDS YouTube oo iyo ka hawlgala gobolkaasi Tijora waxaana u joogay gudoomiyaha golaha maamul gobolkaasi Tijora Umar Xuseen waxaana saxaysiiskan u yahay mid lagu talagalay tabagelinta mashaariicda lagu garab joogsinayo bulshada ee waxaana maalgelinaya banka horumarka ee Afrika waana mid ay ka soo qayb qaateen wakiilo fara badan oo iyagu ka socda ururada kala duwan ee dhalinta iyo haweenka ee ka hawlgala gobolkaasi Tijora hadaba halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Tijora Umar Xuseen oo isagu sheegay in wax badan uu ismahayo saxiixan heshiiska dhalinta gobolkaasi Tijora oo imid waqti loo baahnaa waxaana uu sheegay in ururo dhalin iyo haween oo iyo ku firfircoon ay ka jiraan gobolkani Tijora ugana mahadnaqayo wakaaladaasi ADDS sida hay'adu ay ugu garab siinayso ururada gobolkaasi Tijora imikana gobolka Arta hadii aan imanno hay'adda bisha cas oo iyadu la kaashanaysa wakaaladda ay la kaashanaysa hay'adda UNICEF ee dhallaanka adduunka ayaa ka dhaqaajisay olole looga hortagayo faafista caabuqa COVID-19 kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ka sii socday gobolada dalka iyo caasimadda waxaana ay qayb ka tahay sidii ay uga hortagi lahaayeen faafitaanka caabuqaasi iyaga oo qaybinaya dhallinta iyo dadka iyaga oo gobolkaasi arta ku dhaqan waxyaabaha looga hortago in caabuqaasi uu faafo oo maskiga iyo gaanyadu ay ka mid yihiin waana tallaabo badbaadin ah iyo samata bixin ah oo ay qaaday hay'adda bisha cas ee Djibouti. Taasi Allahu naxariistay waxa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Haaji Zayed Ahmed Nasir Allota. Marxuumku waxa uu ahaa badmareen ganacsada ah isaga oo ahaa ka soo shaqeeyay waaxda bangiyada waxaana qayb ka qaatay horumarinta mashaariicda dalka oo hawlo fara badan uu ka qabtay oo ay ka mid tahay dhismaha xaafadda Hodan iyo Sijiga Haramus iyo goobo dalxiis oo ku yaala wadada Venice waxa taasi tiraayay u diray qoyska marxuumka Yasiin Awled Farax oo ay wiilka marxuumka
si wadajir ah u wadaan hawlo badan oo mashaariic horumarineed ah waxaana eebo uga baraynaa in uu ka waraabiyo naxariistiisa janno intii ka hadhayna uu samiriyay iiban ka siiyo inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun wararka caalamka daawadeel haddii aan imika imano qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dalka liibiya kadib kolkii magaalada tripoli ee caasimadda dalkaasi liibiya looga adkaaday kooxda uu madaxa ka yahay maqshaal khaliifa al haftar waxaa haddaba miinooyinka dhulkaasi ay dhigeen caasimadda tripoli iyo agaarkeegu ay sababayaan imika in dad fara badan ay ku dhintaan boqol qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen halka in ka badan intaasina ay ku dhaawacmeen miinooyinka ay dhigeen kooxaha iyo kuwa garabka iyo kuwa taabacsan maqshaal khaliifa al haftar waxaana ay ku baaqday hay-adda human rights watch in la joojiyo miinooyinkaasi iyagoo keenaya dhimasho iyo dhaawac farabadan magaalada tripoli iyo agagaarkeega waxaa gacanta ku haya dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay oo iyadu dagaal muddo dheer baa kula jirta kooxda maqshaal khaliifa al haftar intaas baa daawadayaal warkeyga habeenkan caawa u dambeysay waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta istuudioga rejiga iyo saaxiibkay axmed barkhalle oo dhinaca fardhabaalaysiga igala qeyb qaatay warkan war lamid inta ku kulmi doona daawadayaal nabadgelyo iyo nooli kulant.